tababar lagu baranayay sameynta iyo hagaajinta codadka audio editing oo soconayay muddo 2 toddobaad ah ayaa shalay lagu soo gabagabeeyay xarunta tababarada ee Radio Africa. Ardayda tababarkan ee qaadatay ayaa ka howlgala Radio Africa iyo TV-ga caalamiga, gaar ahaan qaybta afka Soomaaliga. Tababarkan oo uu bixinayay madaxa qaybta afka Soomaaliga ee Radio Africa iyo TV-ga caalamiga, Maxamed Axmed Cabdisalaam Maxamed Raashid, ayaa intii uu socday waxay dhalintu si hufan u barteen qaababka loo adeegsado software-ka codadka lagu saxartiro ee Adobe Audition. Labadii toddobaad ee dowladdu ay socotay maalin kasta waxaan qaadanaynaa mashruuc. Mashruucyada ugu horreeya aan ka soo baranay dowladdan waxay ahayd mashruuc tacdiil sawt, ama sida loo hagaajiyo codka, sidaad u nadiifin lahayd, sidaad uga dhex saari lahayd tashwiishka. Ta kale ee labaad aan ka soo baranay waxay ahayd sidaad ugu soo dari kari lahayd ta'thiraat ama effects aad ugu soo dari lahayd. Mashruuca kale ee labaad aan ka soo baranay dowladdan waxa weeyaan barnaamijka wararka sida loo diyaariyo, sida loogu soo dari karo music ama sida fawaasil loogu soo dari lahaa. Waxa kale aan ku soo baranay dowladdan sida loo sameeyo xayeysiiska. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, dowladdan waxyaalo badan baan ku soo baranay oo intaas uun ahayn. Ardaydan ayaa tan iyo markii ay ka mid noqdeen howlwadeennada Radio Africa waxay qaateen tababaro kala duwan oo ay ka mid yihiin qaababka kala duwan ee loo raadiyo xogaha iyo diyaarintooda, soo jeedinta, iyo weliba soo saarista barnaamijyo idaacadeed oo kala duwan. Waxaan soo faa'iidaysanay cilmi badan, hadday ahaan lahayd mafhuum iyo waxa weeye macrifo aan ka qaadanay cilmiga waxa weeye saxaafadda, haddii ahaan lahayd waxyaabaha gacanta laga qabanayo waxa weeye idaacaddan si toosa barnaamijyo uga soo jeedin jirnay si maalinla ama isbuucla ah. Gabagabadii waxaan hadda maraynaa inaan soo dhameynay wejiga koowaad ee idaacadda. Waxaa farxad sidoo kale noo ah inaan gudbinayno ama aan hadda u gudbayno qaybtii ugu dambeysay ee tababarka telefishinka. Munaasabadda lagu soo gabagabeeyey tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxa kulliyadda warbaahinta ee jaamacadda caalamiga ah ee Afrika, qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga kulliyaddaasi, iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan Radio Africa iyo TV-ga caalamiga. ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa qaybta afka Soomaaliga ee Radio Africa iyo TV-ga caalamiga, isagoo ka warbixiyey tababarkan ay soo dhammaatay qaybtiisii koowaad. Naxnu fii masiira taqriiban istaqraqat sana qara'a hada alfariiq Qutayib wa akhad cadad min addawraad wa kaan khitaamaha. Ku dhowaad muddo sanada, kooxdan waxay soo akhriyeen boogaag tababar warbaahineed oo dhowr ahna waa ay dhigteen, iyadoo aan tababarkooda qaybtiisa koowaad ku soo gabagabeynay tababar lagu baranayay hagaajinta iyo farsamaynta codadka. Ardaydan waxay barteen xirfadaha warbaahinta idaacadda oo dhammaystiran. Waxay awood u leeyihiin inay ka shaqeeyaan qaybaha farsamada, diyaarinta, soo jeedinta, iyo soo saarista barnaamijyo idaacadeed. Hadafka aan u socono wuxuu yahay in la dhiso saxafi garaadkiisa aqooneed dhisan, sidoo kalena ku darsada xirfado warbaahineed oo si xeel dheer u yaqaan. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay camiidka kulliyadda warbaahinta Dr. Cabdilmowla Muusa, isagoo bogaadiyay ardaydan dhammaysatay tababarka, isla mar ahaantaana ku dhiirigeliyay inay sii wadaan fikirkan warbaahineed oo horumar u horseedi kara waddankooda. Gabagabadii munaasabaddan ayaa waxaa shahaadooyin lagu doonsiiyey ardaydii ka qayb qaadatay tababarkan, kuwaasoo tiradoodu dhammayd 25 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Cabdiraxmaan Khadar, Dalsan TV, magaalada Khartoum. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.